waxaan u mahadnaqaynaa markaa ururkan Hagarlaawe oo ah markaa urur bulsho oo isku tegay oo reer Soomaaliland ah oo lacagtiiyaga iska ururiyeen jeebkooda ka ururiyeen ka qaadhaameen ku taray markaa bulshadoodii si gaarana waxaan ugu amaanaa inay doorteen goob waxbarasho oo markaa ay mudnaanta siiyeen waxbarashada inay ka shaqeeyaan. Arrintaas runtii farxad gaara bay annaga noo tahay. Waanu ku dhiirigelinaa ururkan dugsigan biyadhacyaga sare ama Sheekh Cali Ibraahin oo runtii ka mid ah dugsiyada taariikhda weyn ku leh dalkan Jamhuuriyadda Soomaaliland oo dad fara badan oo dalkan magac iyo qiimooyin ku leh ka baxeen uu ka mid yahay madaxweynaha hadda talada haya Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Wuxuu mudanyahay markaa intan in ka badanba markaa in la taro cid kasta markaa ka qayb qaadaysa dugsigan dayactirkiisa iyo nidaamintiisana runtii aada iyo aada baan u soo dhoweynaynaa. Dhaqaalaha dowladda qura laguma socodsiin karo markaa baahida waxbarashada dalkeena ka jirta. Waxaan u baahanahay markaa in bulshada iyo ganacsatada iyo hay-adaha iyo cid kasta markaa danaynaysa in waxbarasho ka qayb qaato si ubadka Jamhuuriyadda Soomaaliland ay u helaan markaa goob ama deegaan runtii nadiifa waxbarasho tayo leh iyo macalimiin aqoon loo runtii waxbara. Maamulka dugsiga iyo shirkadii dhismaha samaysay oo iskuulkan markaa dayactirka samaysay dadka inoo dayactireen runtii waa dad muwaadiniin oo iyagu gartay inay dayactirka sameeyaan. Barnaamijkan runtii wuxuu qayb ka yahay barnaamij wasaaradda waxbarashada ay hoggaamiso oo la yiraahdo booqo dugsigaaga. Barnaamijkaas siyaasadda dowladdu ka leedahay ama wasaaraddu ka leedahay waxa weeyaan in dugsiyada dalka ama goobaha waxbarashada goob kasta ciddii ama wax ku soo baratay ama cid kastoo danaynaysa bulshada ka mid ah waxa doonaysa ka qabato inay iskuulkoodii dib ugu noqdaan kadibna markaa iskuulkii dhaqaale iyo taageero wuxuu u baahan yahay inay geliyaan. Qorshaha sanadkan waxa ku jirta markaa in aynu garoonka iskuulkana markaa roog dhigno isla markaana aynu ka ilaalino markaa dadka garoonka kubadda ku ciyaaraya inaanay kubaddaas wax yeelin markaa dugsiga. Dugsigana u qoran ma aha dalka 1600 oo dugsi ama goob waxbarasho ka jira intuba baahiyo kala duwan bay leeyihiin. Hargeysa si gaar hadaanu eegno dugsiyada ku yaala waxa weeyaan ee dowladdu leedahay waa ciidi bay noqdeen dadkina way sii farabadanayaan. Waxay dantu kilifaysaa markaa in dugsigii dabaq laga dhigo. Arrintaas dhaqaale fara badan bay u baahan tahay. Cid kastoo ka qayb qaadanaysana waan kusoo dhaweynaa. Dhawaana wasaaraddu waxay samaynaysaa markaa sanduuqa horumarinta waxbarashada oo markaa dhaqaalaha waxbarashada lagu ururin doono. Sanduuqaas sanduuq si hufan loo maamulo noqonaya. Bulshada ka qayb qaadanaysa, ganacsatada boordkeeda ku jiraysa, maaliyadda hantidhowrka, laamaha dowladdu dhan baa ku jiri doona. Lacagta markaa hay-aduna siiyaan iyo ta bulshadu bixiso iyo ta ururada Hagarlaawe ka mid iyo kale bixiyaan halkaasaa lagu shubayaa. Marba deegaanka markaa ku haboonba wax laga qaban doonaa. Anagoo ka soconaa Hagarlaawe Foundation oo ah maxay ahayday group cusub oo maxay la aasaasay sanadka horaantiisii ilaa haddana maxay hawlihiisii lagu guda jiro. Waa markii ugu horeysay ee aanu maxay ahayday ku furno halkan ka bilowno waxqabadkaygii ugu horeysay oo imika itaalkayga iyo waxaanu ku bilownay shan galaas inaanu dayactirno xagga rinjiga daaqadaha oo daldaloolay iyo muxuu ahaayey wareega iskuulka oon soo rinjeynay saddex kalaas oo aanu ka bedelnay jiingadii siligii oo aanu ka bedelnay waxqabadkaasi oo ah wax aada u yar waxaanu aada iyo aada u rajaynaynaa inaanu intaa iyo inkasi fara badanna u qaban doono insha allahu tacaala dalkayga u qaban doono. Haddaba foundationkani waxa weeyaan foundation cusub wuxuu ka shaqayn doonaa dhammaan Soomaaliland oo dhan wuxuuna ka shaqayn doonaa arrimaha bulshada. Iskuulkani waa iskuulka ugu ballaaran, madax aada iyo aada u fara badan ayaa ka soo baxday, dhul aada u fara badan ayuu ku fadhiyaa, welina wax badan baa laga qabtay sida deyrka oo kale, wax fara badanna waa ay dhiman yihiin. Ururkayaga Hagarlaawe halkan maanta uga mahadcelinaya gudoomiye Maxamed Ismaaciil iyo dhammaan inta maxay ahayd ururka ku jirto dhanba waxaan leeyahay waxqabankeenii u horeeyay maanta maasha allah tabaarikallah waa kaasi. Intaan aynu kasii kordhino aynu dadkeena wax u tarno aynu si fiican aynu dadkeena wax ugu qabano insha allah caruurteena ay ree soo koraysa ayaan doonaynaa insha allah haddii ilaahay ka dhiganayno qayb libax ka gaadhsiin ka qaadano. Waxaan aada iyo aada ugaadinayaa dugsiga maamulaha dugsiga agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, waalidiinta halkan fadhida,
iyo xubnaha ka tirsan Hagarlaawe Foundation. Waxaan leeyahay tan maaha midkii horeysay ee aan ku bilaawnay Hagarlaawe Foundation, taasoo iminka bilow u noo yahay si aan waxyaabo badan oo kale aan ka qaban doono. Sida ay Hiba sheegtay, waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyahaba, waanan hawlahaasi hawla ka badanba insha Allah waan soo wadnaa. Waana tii ugu horeysay, meel fiicanna waan ku bilownay, waxbarashaduna waa lagama maarmaan. Sida quruxda badan, sida wadaninimada ah, sida maxaan ku idhaahday dalkooda iyo dadkooda iyo ubadkooda ay u jecel yihiin ay ugu damqadeen inay yimaadaan kilaasya maxaan ku idhaahday ee aan dayactirnayn oo inoo dayactireen maasha Allah. Maantana shan kilaas noo dhameeyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ururka Hagarlaawe oo un leeyahay jir oo jooga inay miisaanka xasanaadka idinku daro. Xagga kale, imika shan kalaas oo kale ayaa maxaan ku riday gacanta loogu hayaa oo ay ku hayso maxaan ku riday wasaaradda waxbarashadu iyadoo hay'adda maxaan ku riday NRC wada. Maasha Allah, dowladda hoose waxay kale noogu ballan qaaday shan kalaas oo kale oo iyagana nolo dayactiri doono. Annaguna iskuul ahaan runtii dee inta tabarteeda calaaba waxa maxaan ku riday qalabkaas naloo dhigay dugsiga naloo dayactiray daaqadahaas ardaydu dhexanta uga soo gelisay ee maanta naloo dayactiray waxay nagu waajiba aniga iyo ardayda macalin baynan bas isbarbar taagno. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maxaan ku riday ururka Hagarlaawe Foundation, agaasimaha guud Axmed Abakar, gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee waxbarashada, Cabdi Yuusuf Aadan, iyo howlwadeenada kale. Anagoo maanta ku hadlayna magacii guddida iskuulka iyo magacii Hagarlaawe laftigeeda anagoo ku hadlayna, waxaan leenahay wax fiican baad noo qabateen. Iskuulku jaamacad buu xataa ayaa laga samayn karaa. Iskuullada dowladdu maanta maxay day gacanta ku haysaa, horumar fiican bay sameeyeen. Marka waalidiinta waxaan ka codsanaynaa inay caruurta iskuulada ku soo celiyaan dawladdu gacanta ku hayso. Runtii lama soo koobi karo waxqabadka ay qabteen maanta. Maamulaha dugsigana runtii aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa uguna bogaadinaynaa waxqabadka ballaaran ee had iyo goor la hortaagan tahay ardayda iyo dugsigaba. Dugsigu markii hore aad iyo aad ayuu u dayacnaa. Maantana waxaad aragtaa in dugsigu uu ka mid yahay dugsiyada maanta ugu wanaagsan ee ugu quruxda badan ee ugu horeeya dugsiyada gobolka Maroodi Jeex. Faadumana waxaan leenahay Faadumo ay hawsha halkaa ka sii wad, Ilaahay baa kula garab qabtay, ummadaadiina Ilaahay waa ku kiciyey, dowladdii iyo waxbarashadii intaba Ilaahay waa ku kiciyey inay wax kula qabtaan. Qofku markuu isagu dadaalo ayay dadkuna wax la qabtaan. Faadumo runtii aad bay u dadaashay, waxna waa lala qabtay, iskuulkiina waa ka maanta halkaa maraya.